مايمان كرا مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود مقالة الله سعانه وضي حارون تقوال كسول مركي وقوه الرئيسي ايو دعدا دا تنسي لما فلانا وقهد لي وحنا وشيغي هالكاسي سفرينو كتغي دونو حدي لو بحضو ويشيغي حي سد كتاقن مقالة الله سعانه وضي حارون تقوال كسول ايا اسبدشي مانتا وحنا يسي دوران ايسا مدو دحيسا صومالية ايو سومالي لان maamul goboleedka garoowe ayaa isaguna markan dabka ku sii shiday qalalaasaha halkan ka socda ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca isugu jira geystay hadaba maxaa u muuqday maamulka garoowe iyo sida oo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aragtidii ay ka qabeen qadiyada laascaanood oo ahayd inay Soomaaliland u taalo maxaa bedelay warbixinteenana ayaynu ku soo koobaynaa sababta dhabta ah ee ka dambaysa isbeddelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii labaad ayaa magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Sool waxa ka socda qalalaasay naf iyo maalba lagu waayay kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay laga saadaalinay halka waxana arinta tan dabka ku shidaya maamul goboleedka Garoowe oo laba shimbiro dhagax ku wada dilay waxana uu isku beegayaa isaga oo tusaya inuu u heelinayo dadka deegaanka iyo sheegashadiisii isirahaaneed ee gobolada bariga Soomaaliland hase yeeshee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iska difaacay oo talaabooyin aanay ka filayn ay kala kulmeen waxana ay soo majeestayaashani habeen iyo maalinba heegan u yihiin midnimada dhul ahaaneed iyo sidoo kale inay sugaan xuduudaha Soomaaliland ay la leedahay wadamada jaarka damaca maamulka Puntland oo sidaas hase ahaatee waqtigan aan suuragal ahayn ayaa wax ku soo biiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna maanta ka hadlay qadiyada magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Sool kaasi oo hadalkiisu iska hor imanayo laba toddobaad ka hor umbay ahayd markii uu sheegay in arrintani ay u taalo Soomaaliland oo kaliya loogana dambeynayo hase ahaatee maanta ayuu soo rogaal celiyay isaga oo sheegay Laascaano inuu tagi doono hadii loo baahdo hadalkani oo Soomaaliland si weyn uga xumaatay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud sida ay la wareediyo xogogaal iyo noo xaqiijiyeen waxa ku kalifay kursigiisa inuu ilaashado maadaama oo kacdoon ka dhan ah uu ka jiro waqtigan xaadirka ah magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya kaasi oo deegaameysan hadalkan oo muuqdaana way kan madaxweynuhuna uu ugu buuxinayo madaxa dadka ku kacsan ayaa waxa uu u muuqdaa mid aan fila Soomaaliya dhinacna u dhaafayn ciidamada qaranka Soomaaliland ayaana ay ka amar qaadanaysaa cid kasta oo soo gelaysa xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland warbixinaheena dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.